kulanti wanaagsan halkana waa garaha t v qodobbada warkana waxaa ugu waaweyn ra'iisul wasaaraha dawladda itoobiya abbi axmed oo katartii ugu cusleed wajahaya maxkamadda cadaaladda ee i c j oo looga yeeray iyo xasuuq bini aadinimo oo ugu weyn yahay dhibaatadii ciidamadiisu ay ka geysteen tigreega oo loo ciqaabayo jenaraal indha qarsho oo dignin culus ka soo saaray bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta midowga afrika admis hal farriina u diray dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo dadaal xoogan ku bixinaysain gebi ahaanba ciidamadan ay bannaeyaan dalka soomalilan oo ku dhawaaqday in gacanta ay ku dhigtay mas-uul ka tirsan dawladda federaalka soomaaliya haddaba muxuu yahay mas-uulkan sidee sa lagu qabtay warka ayaad ku daawan doontaan diyaaradda kinya erways oo marar badan toddobaadkan gudihiisa ka degiweysay garoonka diyaaradaha aadan caddee magaalada muqdisho haddaba maxay tahay sababtu warr ay ka soo saartay arrintaas dawladda kinya ayaa dhanka kale idinla wadaagi doonaa dagaal u dhexeeye ciidamada booliiska puntland iyo kuwa b s f oo ka dhacay magaalada boosaaso iyo ciidamada booliiska oo ka dacwanaya ciidamadan awoodda badan xilli dhankooda war culus ay soo saareen bfraul wasaareha dwlada itoobiya abiy axmed ayaa qarka u saaran <muchos> ugu dambayn in xabsiga loo taxaabo waxaana loo ciqaabayaa xasuuqa ciidamadiisu ay ka wadaan gudaha dalka itoobiya iyo kuwai horey <muchos> ay <muchos> u geysteen kadib markii uu diiday amar uga yimid dhinaca qaramada midoobey oo ku aaddanaa inuu joojiyo xasaradaha uu ka abuurayo gobolka xadgudubkiisa madax banaanida iyo midnimada ummadda soomaaliyeed iyo dagaalka lagu xasuuqayo dadka shacabka ah ee ciidamadiisu ay la galeen amaba ay kula jiraan qowmiyadaha amxaarada oromada iyo tigreega qaramada midoobey waxaa hadda ay wadaa qorshe maxkamad lagu soo taagaya ra-iisul wasaaraha dowladda etoobiya iyo xubnaha kula jira maamulkiisa si loogu ciqaabo xasuuqa si ay ka geysteen gudaha dalka etoobiya si gooni ah gobolka tigreega dhibaatadii ugu badneed ee ciidamada dowladda etoobiya ay ka geysteen warbixin cusub oo uu soo saaray maxadka new lines ee fadhigiisuu yahay dalka mareykanka uuna daabacay wargeyska al-jazeira ayaa lagu helay caddaymo mug leh oo muujinaya in ciidamada etoobiya ay geysteen falal xasuuqa intiu socday dagaalka tigreega ee laba kun iyo labaatan ilaa laba kun labaiyo labaatan qoraalka qaybo ka mid ah oo ka kooban boqol iyo labaatan bog oo lasoo saaray talaadadii ayaa wuxuu tix raacaya ilo badan oo lagu kalsoonaan kara oo muujinaya in ciidamada itoobiya iyo xulufadoodu ay ku howlanaayeen xasuuqa iyo dhibaataynta shacabka ficillo ka kooban dembiyo dhinaca xasuuqa ahna ay galeen warbixintu waxay boorinaysaa in etoobiya la horgeeyo maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee i c j dagaalka tigreega wuxuu bilowday nofembar aku iaamarkaasi oo dowlad goboleedka ay raadinayeen madax bannaani taasoo keentay jawaab milatari oo ka timid dhinaca itoobiya iska horimaadka ayaa sababay dhimashada kumanaan qof oo si rasmi ah ugu dhammaaday dagaalka intii uu socday labada dhinacba khasaare ayaa soo kala gaaray hase yeeshee xasuuqa ugu badan wuxuu gaaray dhinaca tigreega warbixinta waxay iftiiminaysaa falalka ay ku kaceen ciidamada difaaca qaranka ee dalka itoobiya ciidamada difaaca ee eritreya iyo sidoo kale maleeshiyaadka gobolka kuwaasi oo dadka tigreega ah ku bartilmaameydsaday goob kasta dil u geystay oo dhibaateeyey sidoo kalena qaarkood gaajuul ayey iyaga oo ujeeddadoodu ay ahayd in qowmiyadaha ay baabi'iyaan ayaa lagu yidhi warbixinta waxay diiwaan gelisay warbixintu xasuuqa gobolka tigreegu inuu yahay mid bini-aadinimo oo qasab ay tahay in loo ciqaabo mas-uuliyiinta hogaamiya dalka etoobiya natiijooyinka maxadka new lines uu soo saaray ayaa waxaa la socdaa warbixin u n oo sebteembar ah taasi oo sidoo kale ku eedaynaysa dhinacyada in dembiye dagaal ay ku kaceen waxaana hadda socda qorshee ra-iisul wasaaraha dowladda etoobiya abi axmed looga yeerayo maxkamadda cadaaladda adduunka si arrintaas loogu ciqaabo qaramada midoobey ayaa dhankeeda arintan xoogga saareysa maadaama ra-iisul wasaaraha dowladda etoobiya abi axmed uu diidey arrin horey loogu soo jeediyey oo ahayd gabi ahaanba inuu faraha ka laabto dhibaatooyinka xilligan gobolka uu ka abuurayo iyo sidoo kale xadgudubka soomaaliya uu ku hayo si dhankiisa aan loogu ciqaabin qaladaadka horey u galay ee dembiyada dagaal ee gudaha dalka itoobiya uu ka geystay waxaa xilligaas qaramada midoobey ay sidoo kale u soo jeedisay abi axmed gabi ahamba inuu iskaga tago hogaaminta dowladda etoobiya haddii kalena uu ciqaab adag u mari doono xasuuqii horay waddankiisa uga dhacay tilaabadan haddii la derdergeliyo oo maxkamad lasoo taaga abi axmed waxay soo afjari doontaa dem ciise guracan ee ku salaysan awoodda iyo sidoo kale in dadka la laayo sidaasna waxay ku socon karaan waxaa sidoo kale ay salka dhulka ugu dhufan doontaa qorshaha xiisadaha uu kaga abuurayo gobolka ee xasaradaha uu ku geliyey amniga guud ee bariga afrika etoobiya hadda waxay ku jirtaa xaaladai ugu xumeed waxaa ku kordhaya cadaadisyada dibadda gudaha waxaa ka socda dagaallo maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya oo guul ay ka gaarayaan qowmiyadaha amxaarada oromada iyo tikreega ee dagaalka kula jira ciidamada dowladda etoobiya dhinaca diblomaasiyaddana etoobiya waa mid burburtay oo ilaa iyo hadda aan wax taageer ah oo cad haysan xubnaha mucaaradka dalka itiobiya waxaa cabsi xooggan ay ka qabaan in gacmaha bi axmed itiobiya ay ku burburto iyagoo marar badan soo jeediyey in siyaasadda boorisku-qariska ah ee dibadda ee lagula dagaalay soomaaliya masar iyo eritrea ay tahay mid uu doonaya abi axmed inuu ku qariyo khalalaasaha khasaaraha iyo sidoo kale qaxarka ka socda gudaha waddankiisi iyo burburka cad ee xilligan etoobiya ay cagta saartay waxaa sidoo kale wacday ku mareen mucaaradku in wxa intaan ka dambeeya aysan ku fiirsan doonin ay gacanta ay ka qaban <imitant> doonaan abi axmed burburka uu horseedayo waddankaas oo muddo dheer nabad kusoo naaloonayay hase yeeshee hadda xaaladihii ugu adkaa dhexda ka taagan oo dhibaatooyin uu u horseeday qaybihii horewarkagrat taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed oo ah kabiir dhinaca ciidamada ah iyo sargaal sare oo ka mid ah xubnaha xilalka ugu sareeya amaba darajada ugu sarreeya ee ka gaaray ciidamada soomaaliya ayaa waxa uu war ka soo saaray arrinta ku aadan cabsida laga muujiyey bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta midowda afrika admis oo ay walaac ka muujiyeean ba in gebi ahaanba soomaaliya ay bannaeyaan dowladaha kenya iyo sidoo kale yuganda isla markaana madaxweynaha waddanka kenya uu ku dhawaaqay in haddii ciidamada admis ay ka baxaan soomaaliya kooxaha argagixisada ah ay dalka la wareegi doonaan taliyi hore ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed jenaraal daahir aadan cilmi indhaqarsho waraysi uu bixiyey ayuu kaga hadlay arrintaas isagoo sheegay in dowladda iyo dadka soomaaliyeed ay ka maarmaan ciidamada admis haddii ay isku kalsoonaadaan oo kartidii lagu yaqaanay ay adeegsadaan hadda shan bilood ayaa ka dhimman wakhtigooda ay baxayaan ciidamada admis waa ku filan tahay madaxweynayaasha gobollada ee dhahaya waxaa dhacaya firaak amni waxaan muddadaas ku abaabuli karnaa ciidan deegaanka ah iyo maleeshiya beeleed u diyaarsan in ay dalkooda xoraystaan ayuu yihi jeneraal ina karsho mas-uuliyiinta dawladda ayaa sheegay in ciidamada ka midka ah kuwa nabad ilaalinta midooda afrika admis oo ka kala socda dalalka uganda kenya burundi iyo jibuuti ay ka sii mid ahaan doonaan howlgal kale oo beddeli doona admis oo hal sanna la shaqayn doona ciidamada dawladda ha, soomaaliya hase yeeshee waxaa laga tuurayaa howlgalkaas dowladda etoobiya oo ay fila soomaaliya ku dhawaaqdeen marnabo inaysan aqbali doonin in ciidamadeedu do, dalka ay sii joogaan arrintan waxay imaanaysaa iyadoo su-aal la iska weydiinayo diyaar garowga ciidamada xoogga dalka jenaraal endhaqarsho oo horey sannado badan usoo xukumayey militariga soomaaliya ayaa qaba in ciidanka haddii la ilaaliyo siyaasadda ay ku filan yihiin amniga guud ee dalka loona baahan yahay in loo midoobo sidii amniga dalka gacanta soomaaliya uu geli lahaa wuxuu sheegay markuuu ahaa taliyaha ciidamada xooga dalka in siddeetan boqolkiiba dalka lagu xoreeyey kooxda argagixisada ah ee al-shabaab magaalooyin kooban oo jili bu-aale xarardheere iyo ceelbuur ay ku jiraan ayuu sheegay inay ku harsanaayeen gacanta cadowga dibu dhac weyn ayuu sheegay inuu ku yimid markii la eego qorshaha amniga qaranka oo mar hore ay ku habooneed in dalka lagu xoreeyo kooxaha argagixisada ah isagoo ku baaqay in gaabiska meesha laga saaro oo ciidanka lagu hago waajibaadkooda isagoo kalsooni badan ka muujiyey in ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ay ku suganyihi ay ku filan yihiin nabadda iyo amniga guud ee dalka sidoo kalena ay u diyaarsan yihiin in gebahaanba dalka ay xoreeyaan jananka ayaa ciidamada deegaanka ee macawisleyda ku ammaanay sida ay ugu guulaysteen xoraynta dhulkooda waxa uu ku teliyey in ciidamadaas tababar iyo taakulayn la siiyo oo ugu dambayntii ay noqdaan ciidamo si rasmi ah uga tirsan kuwa dowladda federaalka soomaaliya haddana awooddooda la xoojiyo si ay cadowga uga guulaystaan una soo gabangabeeyaan kooxda iyo jiritaankeeda una caawiyaan ciidamada qaranka hadalka jeneraalka ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo dowladda federaalk soomaaliya ay qorsheenayso in marka la gaaro koob iyo soddonka desembar sannadan labada kun afariy labaatanka gebi ahaanba dalka ay ka baxaan ciidamada nabad ilaalinta midowda afrika admis waxaa arintaas dagaal adag kula jira dowlada etoobiya kenya iyo uganda ay ugu horeeyaan oo diidan in ciidamada soomaaliya ay banneeyaan dowladuse waxay ku adkeysanaysaa in amniga lagu wareejiyo ciidamada dawladda federaalka dhankooda madaxda maamul goboleedyada ee koonfur galbeed iyo jubbaland ayaa taaka ku ah qorshaha dawladda ee saarista ciidamada nabad eraalinta midooda afrika admis waxaana labada madaxweyne ee labadan maamul ay ku aandacoonayaan in haddii ciidamada admis ay dalka ka baxaan ay al-shabaab la wareegi doonaan deegaanadooda waa sida iyagu ay qabaan waxaase u muuqataa in ay meersanayaan hadalka kenya uganda iyo sidoo kale dowladda etoobiya adis ababa waa tan loo dan leeyahay ee la doonaya gebi ahaanba in laga taqaliso joogitaanka ciidamadeeda ee gudaha soomaaliya abi axmedna waxaa la sheegay in haddaba ciidamo horle uu ku soo daabulayo gudaha waddanka oo ay kasoo gudbeen xadka bakool dalku uu kala wadaago dawladda itoobiya kuwaasi oo wata gaadiid dagaal iyo dabaabaad aad u xoogan waxaana la ogeyn sababta hadda ciidamo itoobiya ay u keenayso gudaha soomaaliya iyadoo koobii soddonka disembar dawladda ay qorsheynayso gebi ahaanba dalka in ciidamada itoobiya laga saaro siyaasiyiin iyo khubaray dhinaca ammaanka waxay aaminsan yihiin in etoobiya ay doonayso inay u dagaalanto sii joogitaanka ciidamadeeda ee gudaha soomaaliya oo xitaa y isku daydo awood inay ku difaacdo amaba ay qabsato gobollada ay ku sugan tahay goobaha ee ka joogto oo ay sheegato in dhulkeeda uu ka mid yahay maadaama uu cad yahay duulaankeeda madax bannaanida iyo midnimada ummadda soomaaliyeed iyo dhulbaabka etoobiya e ay qorshaynayso ee haddaba labaatan kilomiter oo ka mid a biyaha soomaaliya ay kudoonayso inay ku goosato garatf daaanysaan sirdoonka somalilan ayaa waxay ku dhawaaqeen inay gacanta ku dhigaan mas-uul ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya iyagoo soo bandhigay aidgiisa iyo sidoo kale caddeymo ku aadan halka uu ka shaqeeyo sargaalkan ay qabteen hay-adda sirdoonka somalilan waxaa magaalada burco sida qoraal ay soo saareen ay ku sheegeen ay ku qabteen madaxa waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta soomaaliya hay-adda waxay baahasay <muchas> magaca ninkan oo ah deeq cilmi roble burcana wuxuu u joogay kala furfurka dhallinyarada somalilan iyo fidinta wararka brobagandada ah sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka maamulka madaxweyne biixi deeq cilmi roble oo aan la ogeyn sida uu ku soo galay gudaha somalilan ayaa waxaa gacanta ku dhigay sirdoonka n i a la yidhaahdo ee somalilan oo hadda gacanta ku haya weli ma ysan bixin faahfaahin intaasi ka badan sirdoonka somalilan balse ma aha qofkii ugu horreeyey ee ka yimid amaba ka tirsan shaqaalaha dawladda soomaaliya oo lagu qabto deegaanada maamulka madaxweyne biix uu ka arrimiyo sirdoonku waxay tilmaameen inay qaadi doonaan tillaabooyin deg dega oo sargaalkan la marsiinayo waxaana isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ah ay ku dhaqaaqi doonaan maamulka madaxweyne biixi iyo dowladda federaalka soomaaliya ayaa hadda khilaafka ka dhexeeya amaba xiisadda kadhex aloosan waxay maraysaa halkii ugu sarraysay waxaana dib xiisadaas ay u qaraxday kadib markii muuse biixi uu qaatay go-aan khatar ku ah guud ahaan ummadda soomaaliyeed oo labaatan kiilomiter oo ka mid ah biyaha soomaaliya uu ka xaraashtay ra-iisul wasaaraha dowladda itoobiya abi axmed qorshahaas oo fuli waayay dowladduna dagaal adag ay kala hortagtay oo ay fashilisay damaca itoobiya iyo muuse biixi ee ahaa in etoobiyana ay meel cidlaag ka qaadato labaatan kilomiter oo ka mid a biyaha soomaaliya muuse biixinah ictiraaf iyo in doorashada awood loogu qabto uu ka dhammaysto maamulka fadhigiisuuu yahay adisababa biixi waxaa weli uu ku taagan yahay fulinta heshiiskaas waxaana tan iyo xiisaddan marka ay qaraxday burburay wada hadalladii somalilan iyo dowladda soomaaliya kuwaasi oo maalmo ka hor jabuuti laga bilaabay rajo wanaagsanna laga qabay in la dardargeliyo oo laga saaro firaaqa ayna noqdaan wada hadalladan kuwo dhinacu rida xiisadda somalilan iyo dawladda dhexe oo somalilan madax bannaane ay hesho amaba soomaali oo dhan ay midowdo si kastaba waxaa hadda ay u muuqataa in somalilan ay beegsanayso qof walba oo dhanka soomaaliya ka yimaada waxaana xiisadda uga sii daray dagaalkii dhinaca maamulka hawada loo galay ee somalilan ay isku dayday in qalqalka ay u geliso hawada wadanka ase yeeshee dowlada federaalka soomaaliya ay soo afjartay qorshaheeda oo ilaa iyo hadda laga maamulo diyaaradaha ka degaya garoonka diyaaradaha magaalada hargeysa aadan cadde oo ah garoonka ugu weyn dalkae ku yaalla magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya wli gartdiyaaradda kenya airways ayaa dhowr mar toddobaadkan gudihiisa waxay ka degi weysay garoonka diyaaradaha aadan cade ee magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya arintaas oo ay cabsi weyn ka muujiyaan duulimaadyada diyaaraddaas dowladda soomaaliya ayaa hadda ka hadashay waxaana faafaahin ay ka bixisay sababta kalliftay in diyaalada kenya airways ay ka degweyso garoonka aadan cadde iyadoo warar ay tebiyeen warbaahinta gudaha dalka kenya ay sheegayaan in dhowr duulimaad oo shirkadda kenya airways ah ay maalmihii lasoo dhaafay dib ugu laabteen magaalada nairobi iyo garoonka jooma kinyatte kadib markii ay cagadhigan waayeen aadan cadde maarayaha hay-adda duulista rayidka soomaaliya axmed macalin xasan oo waraysi bixiye ayaa sheegay in warkaasi uu jiro isagoo sababta ku sheegay in baaqashada diyaaradaha kenya airways ay salka ku hayso sabab cimilo ugu yaraan laba diyaaradood ayaa la sheegay inay ka baaqdeen garoonka diyaaradaha aadan cadde maalmihii lasoo dhaafay labadaasi diyaaradood mid waxay siday rakaab mid kalena waxay ahayd xamuul waxaana ay ka laabteen hawada magaalada muqdisho diyaaradahan ayay ku adkaatay inay cagadhigtaan garoonka diyaaradaha aadancadde ee magaalada muqdisho sababa la xiriira dabaysha xagga dambe kaga dhacaysa ee dhinaca badda ka imaanaysa waana diidnay in ay kasoo degaan dhanka magaalada marka dabayshu wa da. ay jirto arrintaani oo kale waa mid iska dhacda oo la xihiirta dhinaca cimilada ayuu yihi maarayaha sidoo kale maarayaha ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha ay ka degeen diyaarado kale maalmihii hawada ay ka laabteen labadaas diyaaradood maadaama shirkadoodu ay muddo dheer ka shaqaynayeen magaalada muqdisho isla markaana ay la qabsadeen isbeddelka cimilada si kastaba waxa uu sheegay maarayahu inaysan jirin dhibaato kale oo ka baxsan arrintaas ku salaysan dabaysha ka imaanaysa dhinaca badda ee diyaaradahaasi ay u degi waayeen iyo inay la xiriirto dhinaca cimilada sidoo kale waxaa carabka uu ku adkeeyey in aysan jirin wax khatara oo dhinaca ammaanka hawada ah ase yeeshee diyaaradahaas sababahaas owgood ay u degi waayeen horey marar badan waxaa duulimaadyo uu socday garoonka jowma kinyaata ee magaalada nairobi loogu weeciyey dhinaca magaalada mumbaaso kadib cimilada oo is-beddeshay robabka mihigaanka ah ee da-ayay owgood waxaana taasi ay la siman tahay tan maanta amaba hadda ay ka cabanayaan diyaaradda kenya airways ee ay kaga degi waayeen garoonka diyaaradaha adan cadde ee magaalada muqdisho ugu dambeyntiina dagaal u dhexeeya ciidamada booliiska punktland iyo kuwa b s f ayaa ka dhacay magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari waxaana dagaalkaas la soo warinayaa khasaare inuu ka dhashay islamarkaana dhinacyada dagaal culus uu dhex maray booliiska puntland ayaa ka cabanaya ciidamada b s f kadib dagaalka magaalada boosaaso taliyaha booliiska punktland muumin cabdi shire oo shir jaraa-id ku qabtay magaalada boosaaso ee gobolka bari ayaa faahfaahin ka bixiyey waararo uu sheegay inay kala kulmeen ciidamada b s f t puntland isaga oo soo tiriyey xadgudubyo badan oo si bareer ah ay ugu kaceen ciidamadaasi sida uu sheegay taliyaha ayaa sheegay in dhibaato weyn ay ku qabaan ciidamada b s f oo cadow u arka booliiska maamulkaas sida uu hadalka u dhigay isaga oo ugu horayntii ka warbixiyey weerar ay ka geysteen saldhigga booliiska magaalada boosaaso taliyaha booliiska puntland ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in ciidamada b s f aysan lahayn cadow aan booliiska punktland ahayn oo ay beegsadaan waxaana uu tilmaamay arrintaas in katar weyn ay muujinayso waxa uu sheegay in beegsiga ay ciidamada b s f ku hayaan booliiska uu soo bilowday laba kunlabaiya labaatankii islamarkaana uu ka bilowday weerar ciidamadaa si ay ku qaadeen gaari ay ku buufsan tahay ciidanka waa calanka booliiska oo marayay gudaha magaalada boosaaso iyagoo halkaasi ku dilay hal askari laba kalena ku dhaawacay sida hadalka uu dhigay ciidanka b s f ta puntland ayaa ka amar qaadan xukuumadda madaxweyne siciid cabdulaahi deni marka laga soo tago in sida danab oo kale maraykanku ay u taakulayaan haddana waxaa xukumaa sargaal uu khilaaf culus kala dhexeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka puntland siciid cabdulaahi deni dhankooda ciidamada b s f ta ee dowlad goboleedka puntland ayaa jawaab adag waxay ka bixiyeen eedayntu u jeediyey taliyaha booliiska ciidanka amniga puntland ee b s f ayaa si adag waxay uga jawaabeen hadalka ka soo yeeray taliyaha booliiska ee ku aadan in cadowga b s f uu yahay ciidamada booliiska iyo inay weeraro culus ku qaadeen b s f waxa ayaandarre ay ku tilmaameen in taliyaha booliiska dowlad goboleedka puntland uu eedayn aan sal iyo raad lahayn u jeediyo ciidamada b s f iyada oo iska fogaysay in wixii ka dhacay magaalada boosaaso ay yihiin amar ciidan amaba waxay ka dambaysay b s f b s f waxay u taagan tahay ladagaalanka argagixisada iyo helidda xogaha lagu dhibaateeyo shacabka soomaaliyeed ee reer punktland ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saareen b s f ayaa sidoo kale waxa ay dalbatay in degdeg loo sii daayo afhayeenka b s f maxamuud jamaal dooxo oo ay sheegeen in si sharcidarre ah loo xiray iyada oo taliyaha booliiska punktland uu ku eedeeyey in ay ka been sheegteen afduubka loo geystay afhayeenka si kastaba waxay u muuqataa in labada dhinac xilligan xiisad culus ay ka dhex qaracsan tahay waxaana laga cabsi qabaa in mar kale foodda ay is dharaan guud ahaan tsan usoo gabagabaynayaa wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda daawad haday tahay marka ugu horreysaya janalkaa soo booqtan ugu soo biir sabskareebdha oo sii sheer garee saaxiibo badan si uu gaaro tani kulanti dambe amanal